wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyeen barasaafka gobolka Gibiley maamulka magaalada Togwajaale si wadajir ah u dhagax dhigay 6 kilomitir kaas oo wax weyn ka taray doonta isku socodka dadka iyo gaadiidka dhagax dhiga wadadan ayaa waxa uu qoreen ka hadlay maamulka magaalada Togwajaale wasiirku xigeenka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland barasaafka gobolka Gibiley oo uga mahadceliyay maamulka Togwajaale talaabada wanaagsan ay qaadeen una sheegay in ka sii balaadhiyaan horumarka ka socda magaalada Togwajaale waxana hadaladooda kamid ahaa meelaha waxa shalay ugu dambeysay bay dhahdeen lacagtu ugu farax badnayd baan soo saaro meel la miriyo la garan maayo mar waxaanu leenahay nala xisaabtama shilin kasta oo qaadna halkaanu ku bixinno iyo halkaan ka soo qaadnaba nala xisaabtama laakiinse wax horumarka laga qayb qaato ganacsatada waxaan leenahay hadday daar idinku waxba ka qayb qaadanin waxa yaraanu soo qaadna waxba tari maayo annagoo maanta dhagax dhigayna 6 kilomitir oo wada oo carakaawo ah bulshoweynta degmada Wajaale guul bay u tahay maanta fariintaan u direynaa waxa weeye shacabiga degmada Wajaale inay ka qayb qaataan aan wasiir ku aad noogu timid inaynu dhagax dhigno 6 wado oo min 1 kilomitir ah oo bariga galbeed ah oo lixdaasi madaxooga madax dhigoogu wadadan dandamiska iyo laamid ay isku xidha ay tahay waxaa leeyahay ilaahay dhamaanteenba samiriyo iimaan ahay naga siiyo marxuumka dhintay qaran ahaan iyo qoys ahaanba ilaahay uu naxariisan leenahay inaa ilaah weyna raajicuun 39 digmo ayuu dalku leeyahay marka digmooyinka ugu ladladan ayaa lagu tiriyaa digmada Wajaale kolda isaa ka dhaqaaqeen wadooyinkii bilaabeen alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay ku asturaa leenahay waanaanu ducaynaynaa waa la isku tashanayaa ganacsatada degan Wajaale waxaan leeyahay cashuurta waxba ma qabata badan waxa ka soo baxa meesha haddaynu doonin magaalo qurux badan aynu helo waanaynu dhammaanteen u qaadanaa oo iskaa wax u qabsa wax lagu dhisaa rooma maalin lama wada dhisin maalinba waxa qaadaa inta dhistaan hay sooranina dheer la diideen haddii maalinba wada dhistaa maan kulaa 100 mitir ama 100 mitir ligtaan ciidda waa iska dhammaanaysa waxani maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno 6 kilomitir oo la dhigayo carakaawo la dhigayo wadooyinkii muhiimka ahaa waxaynu la soconaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu amray in wasaaradda hawlaha guud lagu wareejiyo wixii tobbalaan ahaa halkii tobbalaankii masar balaanka laga sameeyay ee qarankana waxa uu horeysay degmada Wajaale yaan dowladda hoose kaliya lagu haleyn ganacsatadu iyaga xoogii iyaga maalkii ah iyaga dhaqaalihii waddanka u haya maamulku tiim yahay horumara waxa kaliya ay wax ku suuro galay ma isla maamulka Wajaale aan isaysan oo tiim weerka wasiid maxamed madar siidahanad horyaal tv magaalada ganacsiyeedka Wajaale